like la leena da qaar waa laga yaabaa inay isku duqeyaan xoojiya kasoo jeeda kambaros xagar dheer iyo ifaa degan tahay baahi baa tahay laga yaabaa inay dhalinyarta qaar isku duqeyaan ay mararka qaar ay iskaga dhaga hadlaan laakiin meeshaan u jeedaan dad adduunka wax ka ah baa ka tegay ilhaan cumar waad u jeedaan halkaanay burka ila cuni jirtay السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا لهنت إنه ملو البعدين يا كتبت أنا سحبت إذا قال لي قال والله هي سود وهذا حرجنا كل جينا ولا عثمات غبتان الحمد لله أنا ويدين عثمات غبا وهلا كلا لومي مدة أفر مع الموضة أما شن مع الموضة كوسي سعت اللح مع الموضة وهم سو جلنين أكون أنتم ماشي عنك أنجوج وحنجوج النيروبي هالكاسو عن واحد يكوسو قد بندو يكوسو قد بنجري سومالك حتى وقفوا يا وهم ماشي أنجوج haddaad aragtaan la ilaaha haddaad tiraahdaan ila allah kuma daraysaane marka waxa waaye waxaana kaamirada iga duubay dawanaa nool isxaan all the way from yaraanta ilaa marka soo dhawaada waxaa is leedahay ninkii maxaa ku dhacay muxuu wax usoo gudbin laayahay diyaarad asoo koreya noogu dambeysay meeshuu tagay waa xaggee horta dadka qaar waa laga yaabaa inay de badankiinba saa u dhantihiinba horta aaladda tiktok waa ka aragteen meeshaan tagay lagana yaabaa qaarkiin inaad yaabteen oo aad tiraahdeen warninka meeshani muxuu ka doona maxaana uga jira horta walaalayaal meeshani aada u jeedaan waa meel nolosheeda saameyn fara badan ku leh waa meel nolosheeda yacni wallaahi aanan hilmaami karin waayo 10 sano hadda kadib iska dhaafe the rest of my life meel aanan hilmaami karin waayo shaqsigan maanta aan ahay meeshan kula soo ekaado waaye nairobi iyo faajifaaje iyo dhaqdhaq iyo caasimadna olin 2 sano unba ahayd dabdaradaas dhanba 2 sano unbaan galay yaa awl hore meeshaan iska cambuulaysanayay alxamdulilah rabbilcaalamiin wax halkaan aa u imid baan rabaa marka in idinka dabageeyo horta halkaan waxaa ku nool familkayga micnaha hooyo caruurta oo halkaan wax ka bartay faamilka marka laga soo tago walaalahayga kale qaraabadayda asxaabtayda like kuwa dad iigu dhow maanta oo sikriya u dhow marka la dhaho yacni dhawaansho ehel tol qaraabo marka la dhaho dadka iigu dhowaaya halkaan joogo ma fahanteen ma ahan meel iga go-aysa ama meel iiga go-aysa ma ahan haddaan xataa maraykan taga ama haddaan kenya taga ma ahan meel iga go-aysa waxaan u imid familkayga inaan waqti la qaato 4 beri social media hadaa zaa'id kuma ahayn alxamdulilah rabbilcaalamiin laakiin farxadda iyo social media wejiga aan ku joogo waxay iga qurux badnaa 4 beri hooyadii oo ag fadhiyey iyo walaalahayga iyo asxaabteyda iyo qaraabadeyda intaa marka laga soo gudbo meeshaan fikir noocay ayay dadka ka qabaan ama fikir noocay ayay dadka ka aaminsan yihiin halkaa markii la dhaho qaxooti qalbadiina waxaa kusoo dhacaysa meel biyo kulul lacabo meel teendha la hoos jiiftay meel ma aragtay cunno baraday iyo wax la marka miyay sanaynaysaan marka fikirkaasaan rabaa maanta inaan idinka suuliyo ani cidna dhafoorka qori iga ma haysa laakiin waxaan rabaa muuqaalkan inuu ku dheeraanaynin oo aan rabi inuu 5 daqiiqo gaaro fikirka aad ka qabtaan qaxootiga inuu yahay mid been ah horta soomaaliya walaalkayga america joogo ama walaalkayga swedish joogto ama walaalkayga meel walbo soomaaliya meel walba iga daawo haddaadan joogin soomaaliya countrygaaga haddaadan joogin horta qaxooti baa tahay balse qaxootigaa sii kala duwanay meeshaani waa meesha laga dhoofiyey ilaahay subxaanahu watacaala inuu gaalada wax nooga soo qaado oo dhoof iyo rajo iyo hami baan u joognaa waxbarashaa u joognaa halkan waa meesha anigu waxbarashada aan ku bogay ma garateen meel walbo soomaali ay joogto oosan waddankooda aysanayn ilaahu may madagascar ahaato ilaahu may sicilis ahaato ilaahu may france ahaato ilaahu may baris ahaato ilaahu baris iyo france xataa isku daray qaxooti baa lagu yahay meeshani waa meel jiwo macaan meeshani waa meel aad iyo aad dadka joogana u qalbi wanaagsan yihiin waa dad dee walaalnimada wax ka yaqaana hal maalin haddaadan soo toosin waa banaankaa soo istaagan waa la isweydiinayaa xaggee laga helaa meel noocaasoo kale war ninkii hebel ahaa war ninkii saxaaq ahaa war ninkii sayid ahaa aawe ma soo toosin maanta war ninkii sigiriyaha maanta banaanka laguma arag waa meel layska warqabo alxamdulilah rabbilcaalamiin waan ku caafimaad qabnaa muddada aan meeshaan degannahayna haddaa idiin sheego badankeed inaynu aamini weysaan ayaa laga yaabaa halkan waxaan joognaa haddaan nahay soomaali waliba faamilkayga iyo qaraabadeydu idil muddo 15 sano ah haddaan runta idiin sheego muddo 15 sano ah haddaysan ku dhoweyn alxamdulilahi rabbilcaalamiin intaa waa ku caafimaad qabnaa waana cunnaa waa cabnaa waana seexannaa maraykan iyo dibad iyo adduun iyo dhaqdhaqna waxaa laga yaabaa inay masiibo nagala maqan tahay wixii soo daahuna khayrka ku jiraa walaalayaal marka waxaan fiidiyogan usoo duubo wax kale maahan halkan joogo sida looga nool yahay iyo sababta u imid ayuu ahaa mawduuca
إن شاء الله تعالى واحد رجيني أنا سر شمط يرسبكت أكو بعنت هاي إن دي وجر سان بقول كل نص سبسكرايب وايو هم يجي وكفوا جاي حتى هالمليون طبعا مليون نص سبسكرايب رجيني إن شاء الله مرة يحطنا وانجيل دونا أنا أب أضو صومالك دش إني عقبت هاي إنا حتى أتجرت لو مليون نص سبسكرايب لكن بدال كده هذا اللي تمادو حتى أرلي يجيده يرتا متاجر دونا مقال كان أنت سكوب سنة هاي حد أجان إنسان ماشان إني تاي هوم كيجا like لين هذا قرر والله يا با إني سكوت قيان قيوتي أكسو جدا كامبروس حكرري إفاد دقت هاي باهي با تاي لا يا با إني لين هذا قرر سكوت قيان يعني مرة كقرر سكيد دقة هلان لكن ماشان أجدان ضد الدون كوحكة بكتجي الهان عمر ودود جدان هل كان بركة العون جرتي أنا أوقفينين مدنى حسن على خيره هل كانوا عمل شو كتغي قتيلا نيو إن هيك سيروش قينجري مركا ده فرق بدنه صومالة التاريخ كله ماشان ويكتغي مركا حاوى ده مرا لي الأدب من الدين سلام يا في دوجان إن أخذها مرة وحل في كتغي قال غير يرك أسكي سلام يا سام مركا حاوى جان إنسان هنا عثمان قبل إن شاء الله تعالى مع المهم نوسو فوض لهنا وحن كدق الدوناء حالكي أهيد نيروبي إن شاء الله تعالى يسو الدعية لذلك فرب بضل روح ليسو إسويا دي موغالك أنت سكو سابسي وحن يرجيني عافمات بشوش برواقو أسحاق محلدة أسحابتو أسحابتو أوتا أوتا نورادة محلدة مسا نورادة نورادة باي باي